agaasimaha guud ee bilic soo celinta gobolka banaadir sharmaake cadow tuur yare ayaa saakay waxa uu kormeer iyo dhiirigelin ugu tegay dhallinyaro isxilqaantay oo howlo nadaafadeed ka waday xeebta liido ee magaalada muqdisho. dhallinyaradan ayaa jimco waliba waxa ay qashinka ka aruuriyaan xeebta, taasi oo isbeddel weyn ku keentay habmuuqaalka xeebta. agaasimaha guud ee bilic soo celinta gobolka banaadir sharmaarke cadow tuur yare ayaa ammaanay dowrka dhallinyaradan ee nadiifinaya xeebta liido oo maalin waliba ay u damaashaad tagaan boqolaal ruux oo ka kala yimaada 17 degmo ee gobolka banaadir. maanta farxad weyne ii tahay, wax badanan qalbiga kala jecla inaan la joogo, inaan maanta la joogo farxad weyne ii tahay. waana dhiirigelinayaa guul weyn oo magaaladan u soo hoyatayna weeyaan. haddii dhallinyarada soomaaliyeed ay dareemeen muhiimaddu ay leedahay bilicda iyo nadaafadda magaaladooda, runtii fariinta ay dadku malaysan karaan mid ka weyn ayay diraysaa fariinta dhallinyaradan soomaaliyeed, oo ay tahay fariintoodu in magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo nadiifa oo nabada. waxaana rajaynaynaa in dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ay wacyigelinta maqlaan, dhagahana furaan, si ay maxaladhaa dhallinyarada ugu dhiiradaan in goobo cusub oo ka duwan xeebaha hadda ay joogaan ay tagaan. meel kastoo aad ku aragtaanna dhallinyaradan Soomaaliyeed oo isxilqaanka samaynayso, waxaydin ka codsan lahaa inaad garab istaagtaan. wax kastoo aad ku garab istaagi kartaan, haddii ay ahaalahayeen agab, haddii ahaalahayeen inaad dhiirigelin u samaysaan, qof kasta wixii uu awoodo inuu u sameeyo ayaan rajaynayaa. dhallinyaradan Soomaaliyeed oo maanta iyo maalmo badanba halkani u taagnaa inay ka shaqeeyaan badbaadinta xeebaha nadaafadooda, guul weyn ay noo tahay. mar kale waa idinku dhiirigelinayaa, qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan ka codsan lahaa inuu garab ka noqdo in magaaladani ay nadiif noqoto. runtii magaaladan nadaafadeedu dad gaara ma lahan, si gaarana qof gaara uguma shaqeyso. dowladda hoose ayaa magaaladan nadaafadeedu mas-uul ka ah, iyadana maxaa la dhahaa waxay ka mid tahay bulshada ku dhaqan deegaankan. qof kastoo deegaankan ka midana waa waajib saaran inuu ka shaqeeyo ilaalinta bilicda, qurxiyana gurigiisa hortiisa, nadaafadiisana uu ka shaqeeyo. runtii intay shaqada ku jireen caqabado badan ayay la kulmeen oo dadka kaga imaanayay. dadka qaarkood oo Soomaaliyeed oo si qaldan u fahmay shaqooyinka la qabto ayaa laga yaabay inay hadallo xanafa gaarsiiyaan. waxaan leenahay intaasi idin idin jibinin, markasta garabkiina taagannahay, guulo badanaan idin jeenaynaa. qaar ka mid ah dhallinyaradii qaybta ka ahayd ololaha nadaafadeed ayaa warbaahinta u sharaxay hawsha nadaafadeed oo ay ka hayaan xeebta. ku faraxsannahay jimcadihii 7-aad inaan hool aad u qiimo badan noo qabsantay, aan nadiifinay ololihii joogteynta ahaa ee xeebteenna. run ahaantii xeebta markii la nadiifiyo ayaa dhaqaalihii dalkana kordhaa, caafimaadka kordhaa, dadkina aan ka wacyigelinay inay balaastikada bacdeena ku shubin. keliya hawshan kuma koobna xeebta liido ee dhammaan waxay ka socotaa qaybo kala duwan oo gobollada sida gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Baladweyn oo webigeeda hadda aan kula hadlayo la nadiifinayo. dhallinyarada waxaan tababarnay sidai deegaanka u ilaalin lahaayeen qashinka deegaanka u daran, iyo inay ka shaqeeyaan xaafadahoodii, iskuulladoodii, iyo meel walba ay joogaan nadaafada in la ilaaliyo. halkan waxaan annaga ku dooranay, maadaama dhallinyarada halkan iskugu imaanayso, waa meesha keliya ay dadka dhallinyarada dhammaan gobolka Banaadir iskugu imaanayso, wacyigelinta wacyigelinta halkan loo marsiin karo tahay. halka degmo aan iskugu imaanay magaalada quruxdeeda ama bilicdeeda laga arkayo, dalxiisayaasha aan jecel lahana mustaqbalka in halka imaada meel markay nadiif tahay ayay dadkana ku dhiiranayaan inay ku nastaan. hore waxaan dadka inay yaqaanaan qashinka inta kuu jira ay caafimaadkana kuu jiraa. mar walba caafimaad qabto waa markaa fikiri karta, waa markaa horumar samayn kartid. ummaddeena meel walba joogto waxaan rabnaa inaan qashinka ugu yaraan qashinka inaan la dagaalno. waxaa usoo kalaxnay aan umaanay inaan ka qayb qaadano programkani. manoo noqon doonto jimcihii 1-aad, manoo noqon doonto jimcihii u dambeysay. waqti walban waa imaan doonaa, jimco walba ka qayb qaadan doonaa. waxaan gaarsiin doonaa degmooyinka gobolka Banaadir, 17 degmo gobolka Banaadir insha allah. bulsho kala duwan ayaa ka qayb qaadato, qof walba gurigaaga iyo goobtaada shaqo iyo goobtaada waxbarasho ka bilow. meeshaan waxa lagu doortana waxay tahay waa gobolka Banaadir, 17-18 gobol iskugu imaada dhallinyaro ka duwan. marka siday fariinta u gudbiyaan ayay guryahoodii iyo meel walbana u gudbin doonaan. waxaan rajaynayaa marka inay meel weyn iyo arrin wanaagsan ka qayb qaadan doonaan. waxaan maanta u nimaadnay ololaha nadaafadda ee xeebta liido annagoo ka qayb qaadanayna ololaha nadaafadda, maadaama uu waajib qaran naga saaran yahay haddii aanaha bulshada waxbaratay bilic soo celinta magaalada Muqdisho oo ah magaalada aan ku noolnahay, siiba gaar ahaan xeebta liido oo ah halka qashinka inta badan uu dhibaatada ugu weyn ka geysanayo. maanta waxaan u nimaadnay inaan ololaha ka qayb qaadano. dhallinyaradu waa udub dhexaadka bulshada, waxaana sannadihii dambe soo ifbaxayay dhallinyarada isu xilqaamaysa wax ka beddelidda iyo horumarinta deegaanka. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho. si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay
ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo next. Kadibna confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.